Arurtan waxay ku nool yihiin mid ka mid ah kaamoonka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Deegaanadii ay ku noolaayeen waxaa ka soo carariyay dagaal iyo abaaro baahsan ka ay ku waayeen waxbarashadii iyo caafimaadka ay ku haysteen. Balse markay yimaadeen Muqdisho, waxaa goobta ka baxay dhammaan adeegyadii aasaasiga ee dhinaca waxbarashada. Waalidiinta caruurtan ayaa ka cabanaya inaysan haysan caruurtooda waxbarasho, waxayna codsanayaan in caruurtooda wax loo baro. Waatan hooyo Culumo Cabdulaahi oo ka hadleysa. Magacayga waxaa leedahay Culumo Cabdulaahi Cumar. Waxaa leedahay waxaan rabnaa in caruurtan oo waxbarasho oo loo baro. Waxbarasho la'aan ayaa anaga haysa, halahaas ayaan ku cogsanaynay. Ka waran caruurtaadu wax barto oo halkan joogmiya jiro. Wax barta manugu jiraan. Haddaan rabnaa in wax noola baro oo noola caabiyo. Ka waran yaa ka codsanaysaa in wax ku baraan? Hay'adda ayaan ka cogsanaynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda inaa wax weyna baraan aan ka cogsanaynay. Caruurtaadu meeqa waa? Caruurteeda 3 waa. Kulligood wax ma wada bartaan? Maya. Wax ma wada bartaan haddaan rabnaa inaan noola baro. Oo noola caabi. Meeqa jira u weyn, meeqa jira u yar? 4-5 jira ay u weyn. Caruurta ku nool kaamamka waalidka dhalay ma awoodaan inay si caruurtooda geeyaan goobaha waxbarasho sabab dhanka dhaqaalaha. Haddaba, waayo cidda loogu baahan yahay in caruurtan caawiyaan ay u fidiyaan caawinaad dhanka waxbarasho waa kuwan shacabka Muqdisho oo ka hadlaya. Shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad ayay ka saaran tahay in dadkaas wax loo qabto. Dowladdana ayadana waxaa mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran, waayo dalka ayada hadda xukunto. Dowladdana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad iska saarto. Anaga ka shacab ahaana waxaana loogu baahan yahay anaga inaan mas-uuliyad iska saarno dadkaas barakacyaasha. Caruurta Soomaaliyeed waxbarashadan haysan haddana barakacyaasha. Waxaa loogu baahan yahay cid kasta waxbaratay iyo cid kastoo garab ku sii karta waxbarashadooda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay dadka xilalka dowladda hayaana, gaar ahaan dadka hoostaga wasaaradda waxbarashada iyo dad kale ummadda Soomaaliyeed, fakaran ganacsata ahaato iyo cid kasta wax ku tari karta. Gaar ahaan waxay mas-uuliyad saaran tahay cid kasta hoostagta wasaaradda waxbarashada iyo dowladda. Umulqeyr Awkar, Shabeelle TV, Muqdisho.